السلام عليكم كلنتم عن وناكسن ميل كستاد الدنيا كتوكتان موضوع عن كوبان وحن كهد لدونا شان عنتو او فايدة ولا بيركا مركا لغاها اللي يجوكتين تعاف مازكا بيركو وحي دور اللي حاد لكا قادتا إن سمها لغا سارة تيركا سيدوكالي إيان لبربريو نفقوينكا si looga faa'iideysto iyo sidoo kale in la soo saaro borotiinada muhiimka ah jirka sida enzymeska kuwaas oo ku shaqeeya beerku hadaba halkan waxaan ku soo koobi doonaa shan cunto kuwaas oo si gaar ah muhiim ugu ah marka laga hadlayo caafimaadka beerka khudradda sida spinach kale iyo kuwa lamidka ah waa kuwa faa'iido u leh marka laga hadlayo caafimaadka beerka waxaana ku badan maadada loo yaqaan chlorophyll tan waxa ka caawisa beerka in sumaha jirka laga saaro in la dhadhaxadiyo biraha culus kuwaas oo soo gali kara maqafka oo soo raaci kara cunto ama cabitaan dhinaca kale waxay ka caawiyaan beerka in laga saaro jirka kiimikaliska iyo sidoo kale maadada loo yaqaano pesticides oo inta badan loo isticmaalo in lagula dagaalamo cayayaanka gaar ahaan kuwa lagu buufiyo beeraha taasoo dhici karto in qofku uu soo raacdo cuntada ka timaada beeraha ee lagula dagaalamo sunta korkocsan duuxda kalluunka gaar ahaan nooca loo yaqaano salmon marka laga hadlayo duuxda kalluunka waxaa ku badan maadada loo yaqaano omega 3 fatty acids tani waxay hoos u dhigtaa bararka beerka dhinaca kalena waxay ka caawisaa beerka inaanay ku ururin ama aanay ku badanin waxa loo yaqaano duuxdo taas oo dhibaato ku ah shaqada beerka guud ahaan marka laga hadlayo duuxda kalluunku sida lagu sheegay daraasado la qaaday waa mid faa'iido weyn u leh shaqada beerka iyo caafimaadkiisa guud lowska almond walnut iyo peanut noocyada la xusay ee lowska waxaa ku badan duuxda caafimaadka u roon iyo sidoo kale antioxidants oo ka hortaga waxaa loo yaqaanaa free radicalska kuwaas oo ka yimaada marka cuntada la burburiyo haddaan jirka laga saarana waxay dhaawac u geysan karaan beerka hadaba walnutka peanutka iyo noocyada kale ee lowsku waxay ka hortagaan dhaawacyada soo gaari kara beerka dhinaca kalena waxay sare u qaadaan heerka shaqada enzymyada beerka kuwaas oo muhiim u ah in beerku noqdo mid caafimaad qaba si loo joogteeyo shaqadiisa midhaha berries waa raxan midh ah waxaana la xusay blueberry raspberries iyo cranberry waxay faa'iido u leeyihiin beerka waxaana ku jirta antioxidants waxay ka hortagtaa dhaawaca beerka soo gaari kara sidoo kale waxay horumarisaa shaqada iyo caafimaadka beerka iyadoo meesha laga saarayo ama la yareynayo inflammationka ama barar ku iman kara beerka guud ahaan marka laga hadlayo midhaha berries ayaa daraasado la qaaday waxay hoos ka xariiqeen inay yihiin kuwa muhiim joogtaynta caafimaadka beerka toonta waxaa ku jira iskudhiska awoodda badan ee salfar kan oo carcar geliya ama kaga shaqaysiiya enzymyada beerka oo shaqadoodu tahay in beerka sumaha laga saaro dhinaca kalena waxaa ku jira selenium macdantan ayaa waxay sare u qaadaa heerka shaqo ee antioxidantska kuwan oo la dagaalama free radicalska oo waxyaabaha hanaadiga ee marka cuntada la burburiyo oo halis ku ah caafimaadka tan ayaa keenta in guud ahaan jirka iyo beerkaba laga saaro hadaba ugu dambeyntii waxaa talooyin caafimaad lagu soo jeedinayaa in qofka hanaankiisa cunto uu ku daro cuntooyinka korkocsan si sare loogu qaado caafimaadka beerka iyo guud ahaan iyo shaqadiisaba tan iyo kulan dambe oo ku maasantiin dhegeysigiina nabadgelyo.